kulan wacan oo wanaagsan idil ahaan tiimba ikhtiyaarta hawada naga xiriirta email kastee waa dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinteena faaqidaada waxaan hada wadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa qodobba ay ka mid yihiin rajul jaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed ayaa gabi ahaan boogu baaqay siyaasiyiinta iyo ganacsatada inay dhawaan booqdaan gobolka Tigreega oo ay soo eegaan burburkii iyo khasaariyo xoogana ee ku dhacay muddadii ay dagaalka kula jireen kooxaha TPLF waxaa tilmaamay inay u baahan yihiin dhaqaale iyo soo kabasho loo sameeyo gobolkaasi Tigreega daawadayaal xogaa ayaan idin ka haynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhankaas u boqori doona isagoo xambaarsan juuni lacag sida ay xuquuhu nagu soo gaarayaan danka kale dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada la yuu booliska iyo kala dirkoodii ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doona xogaa ka soo kordhayo oo la tilmaamayo in saraakiisha qaar ka mid ay ka gadoodeen arintaasi waxaa kala daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaa dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa inuu khasaare kooban uu ka dhashay kadib markii ciidamada maamulka Soomaaliland iyo xogaa GSC ay ku dagaalameen subaxnimadii hore haddaba dagaalkaasi iyo siduu u dhacay ayaan idin ka haynaa warbixinadii ugu dambeeyay waxaa kala daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa adkaystay booskiisa Ra'iisul Wasaarenimada inkastoo saacadii ugu dambeeyay ay soo baxayaan in Ra'iisul Wasaaruhu uu iska casiri doono xilka Ra'iisul Wasaarenimada haddaba dadka ku jira saraakiisha iyo waliba maamulada ku jira ee doonaya in xilka qaadis lagu sameeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waliba xaaladii ugu dambeeyay xildhibaana lagu garaacay dalka Kenya oo la tilmaamayo in ay mowshinka dabada ka riixayeen ayaad ku maqli doontaan arrin la yaab leh oo ka dhacday dalkaasi Kenya gaar ahaan bariga dalka Kenya ayaad ku maqli doontaan 8 ruux oo xabaal wadareed loo sameeyay kadib markii baadari la sheegay in uu yiri Soomaa ayna gaajo dadkaasi u leedeen warbixinteena ayaad ku maqli doontaan daawadayaal barnaamijka waxay kala qayb galay Gooni Bidhaan iyo waliba shide oo inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay ee geeska Afrika soo dhawaada markii hore hadii aan ku horeeyo saaxiibka shide iyo dhankaasi iyo waqooyiga dalkaasi Ethiopia shide maxaa ugu dambeeyay hadii aad ayaad maadsantahay faragudow ee Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia ayaa ku dhawaaqay arin aha sida gobolka Tigray wax looga qaban lahaa ama gobolkaasi colaadii weynayd ee ka dhacday iyo dagaalkii xoogara ee malaayiinta qof ay ku barakaceen malaayiinka qofna ay ku dhimantay sidii loo soo kaabilaa asagoo guud ahaan boogu baaqay bulshada dalka Ethiopia inay gurmad aad u ballaaran u sameeyaan qoomiyadda Tigray iyo guud ahaan waqooyiga Ethiopia oo sidii loo dogsan yahay khasaare abid ugu cuslaa uu ka dhacay qaaradan Afrika ka dhicin Ra'iisul Wasaaruhu baaq culus ayuu u jeediyay bulshada dalka Ethiopia asagoo la hadlayay warbaahinta dalka iyo TV-ga qaranka wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay madaxda dowlad deegaanadu ay hormuud ka noqdaan dhaqaale ururinta iyo dib u dhiska gobolka Tigray asagoo sheegay inaan loo kala hareerin gobolka Tigrayna lagu soo celin doono sidiisu uu ahaan jiray wixii gobolkaasi ka dhacay xasuuq ka dhacay uu raali gelin ka bixinayo isagoo aad mooday Ra'iisul Wasaaruhu inuu garwaaqsaday dagaalka halkaas ka dhacay inuu khalad ahaa dowladdiisuna ay talaabadaasi ku degdegtay waxa xusida mudan ayaa waxa ka mid ahaa dadku ay sida weyn isu weydiinayaan marka dhanka Soomaalida soo laabano madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar oo la wada ogsoon yahay inuu ahaa dadkii xagga Tigray aadka u nacmaa ama xagjirka weyn lagu tilmaami karay qoomiyadda Tigray uu arkay inay yihiin cadowga Soomaalida inuu noqonayo hormuudka ugu horeeya ee jawaanka lacagta qaadi doona ee magaalada Makkah lagu soo dhaweyn doono iyadoo geeta jowreeda aad moodid inuu si weyn u kasbaday Ra'iisul Wasaaraha dalka Ethiopia oo ahaa boqorka kaliya ee wax laga maqlo ee amarkiisu uu haduu hal minute ku hadlo saacadaasba uu hirgalayo ama aan dood laga keenin karin ama siyaasi ka hadli karo oo amar diida sameyn karo uu jirin ama ganacsada iyo oday dhaqameed ka hadli karo dhigi karo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed hadalkaasi uu ku khaldamay ama goob fagaaro lagaga hadli karo gudaha dalka Ethiopia ee jirin marka dhawaaqay Abiy Ahmed kasoo yeeray waxay cadeynaysaa inay Tigrayga iyo xogaga TPLF ay si weyn isu fahmeen geeta jowreeda waxaad moodaa inuu ciyaaray siyaasad aad u qabow Ra'iisul Wasaaraha dalka Ethiopia uuna fahansanayn nimanka Tigrayga sida loo ogsoon yahayba waa nimankii soo tababaray Abiy Ahmed waa nimankii darajada siiyay waa nimankii inta siyaasadda uu dalweynaha Ethiopia ku maamulayo ayagu waxay bareen buu isticmaalaya hase yeeshee waxaad moodaa in maskax ka weyn ay saareen intii uu bartay laba jibaarkeed moodaa haddii la saaro ninkii markuu hadda nin shakhsi oo Tigray markuu arkaba saas u goojinayaa markii ninkii Abiy waa la garanayay nimanka Tigray waxa ku sameeyeen hadalkiisii waxa laga hayaa Tigray garab halasay Tigray hala dhiso Tigray inaga xasuuqi nagu dhacay TPLF 27 san ayay na xasuuqaysay oo qabuurihii dawladda deegaanka Soomaaliya qabuuraha iyo geedaha geed uu qabuur ku hoos male wax isweydiinaya male wax xuquuqda Soomaaliya isweydiinaya male shakhsi Soomaali ama siyaasi Soomaaliyeed oo ka hadlaya oo dhahaya arinta TPLF waxay la mid yihiin tanagu nagu sameeyeen ma jiro madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya ehelad yaa kamid dadka TPLF xasuuqan moodo
رئيس الوزراء أنا قلت تبي لبنان دقالة مقالة وقدرنا ويتوبي عرف وقدر ما عندك على جنة صورة قلما كون لا يلا يرون ما جرى وخب عيان ما حد فرنتو كل دوين دكت تكره إلا الله دكت سماه الله مركب واحد مدة أنا قلنا نضل منا يالنا هاي مركز تسوقي يالها سيد الله حزوق له تبي لك أن ما أنت دقالة وجنة بريه ده حكم ويتوبي كوب بدانا كبيها منك أنا قلابنا منك أنا أي مشين يو أي دوران إربط كدوران أما كبيها ما السنيان بريه وده كسيف وكوف الأحمران كمورس داعرته ورما كلام كمورس داعرته مركب أنت هذا وحى أبا أنت دبل أفكار دكتور سومالين سوين سوين ديا أقلاس تيبي الفوب حنا يو أقانت أيوة أجاها كجوران يندها كريدين أيالا سينا يا أقلاس وخلت إن دول ديا سومالين أقلان تلقا وروليو لقيا قبل كتجري وحى أبا هن أقانت عريامين تيبي الفلس إن العكس هذا سلسيو مرك أنت هذا وأرن لو بعدين بلشين ديا سومالين الود يرجليو تتكلم فانسيو أقلاه لا ورونا يا أقلاه لا وده قبل كتجري يعني صورة دول ديا كلا جوران يا مدافعين دول ديا سومالين بجت وقاضي يلا قبل كتجري بالودسي waxa u baahan dadkii ay tigray waxa suuqeen ayaa u baahan marnaana suurta galma dadka Soomaalida inay dhaqaale ku bixiyaan gobolka tigray wax ka dhiseyna ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay shido waan ku soo noqon doonaa xaaladii ugu dambeeyay waliba gadoodka ciidamada la iyo booliska ee ka soo baxaya dowlad deegaanka Soomaalida waan idin ka hayno warbixina xasaasiya laakiin hadaan ugu gudubno qodobka xasaasiya ee ka soo baxaya dalkaasi Kenya aan idhaahdo dalka Soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha xilka qaadistiisi ayaan idin ka hayna xogaa isa soo taraya saacadaha ugu dambeeyay hadaba arintan ayaan wax ka weydiinay inkastoo ay ku kala fikir duwan yihiin shire iyo waliba gooni oo labaduba indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyay ee ra'iisul wasaaraha iyo mooshinka laga waday in dhawaalaba ee qabkeedu aragtaa ee mooshinkan anorta faragoda mooshinkan maalmeen la soo dhaafay ayaa isla dhaxmaray inkastoo ee dawladda Xasan Sheekh Maxamuud arintaas ay ka hortageyso wax badan ee ay ka ogtahay marka ee mooshinkan intiis badan waxa ku socday Nairobi waxaana qorsheeynay ee Puntland iyo maamulka hore nabad iyo nolol ayaa qorshaha watay marka shalay xilwanaada qayb ka mid ah waxa lagu weeraray Nairobi ayagu rabay inay hotel shir ku qabtaan taas oo ay ka fashilantay haddana waxay u duulan leey Turkiga isla xal habeenimada marka mooshinkaas inoo soo fashilmay ayuu ogtahay inkastoo warar qaar ay sheegeen madaxweynaha risaaraha asagu oo go'aansaday inuu iska casil xilkan maadaama isqabqabsi farabadan ee meesha ka jirto oo xaaladiisa uu naxay in laga yaabo inuu asagu is casilo ee magarta faragudo waxa ayra ku darsanay hadalkayga oo aha gool hadalkiisa ee waan ku siinay gooni waxa uu yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aan Xasan Sheekh Maxamuud ay difaacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan ma difaacay Xasan ma motion gooda Xasan waa Xasan motion dhaqanka Xasan lagu qaan waxa way inuu afar ra'iisul wasaare beddelo ama shan ra'iisul wasaare Xasan mashruucan ra'iisul wasaare waxa la soo gaad xogta rasmiga inuu Xasan Sheekh Maxamuud asoo motion ka dambeeyay xilibanada markii ay ra'iisul wasaaruhu uu wacday xilibanada saaxiibada iyo xogaga sida weyn ula shaqeynay waxay xaqiijiyeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud asoo ka dambeeyo motionkana waa asagu keenay una asagu dabada ka riyay xog yar ku sinaya madaxweyne ra'iisul wasaarisa difaacanaya suurta gal ma inay baarlamaan xilka qaadaan mana suurto galigato sababtu madaxweynuhu asaga ku fadhiya anas bas booska weyn asaga ku fadhiya madaxweyne ra'iisul mana dhicin madaxweyne ra'iisul wasaare difaaciye waxa laga qaaday weli Soomaali kama dhicin ma jirtaa marka madaxweynuhu asaga wada mooshinka asagana mooshina xamsana ismaac asilay wuuna si joogi doona wuuna isdifaaci doona tanna waa lagu kala bixi doona waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Xasan Sheekh ba kor bixi doona ee waxa jirtay kulan la tilmaamayo in ay ku kala kaceen Xamse Cabdibare iyo ra'iisul wasaaraha kulankaasi oo habeen hore ku dhamaaday farafiq fiq arintaas waxaad ka haysaa arintaas way jirtaa xogta aan ka hayno waxa waaye inuu ra'iisul wasaaruhu sheegay dalkani inuu ku jiro dagaal inuu deyn caafin ku jiro in loo baahan yahay hay'adaha amniga inay si fiican u taabagalaan dalkani inuu noqdo dal xor ah oo dimuqraadi ah oo dal dad muslim ah inuu noqdo hase yeeshee shakhsi dana khasaale inaan dalkani loo curyaamin karin ra'iisul wuxuu sheegay inuu ku joogo 4.5 Xasan Sheekh Maxamuudna inuu ku keenay qabiil uu waxbu keenay 4.5 iyo inuu ku yimid wax wada qaybsi uuna xaq u leeyahay inuu istifaaco una istifaaci doono haddii dagaal noqoto inuu dagaal galay uu sheegay waad mahadsantahay shido dhanka iyo gooni baan dib ugu noqonaya gooniyo adigu waxa leedahay isma khilaafsana oo Xasan ba difaacaya Xasanna waxa lagu yaqaanin in aad safety ay u qarsoon tahay oo inta badan waxyaabaha iyo qorshe uu qorsheeyay aan la ogaanin marka ma la ee kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba mooshin kan dabada ka wada xagana waa af macaaneynaya ra'iisul wasaaraha horta in ninkan saaxiibka shidaal yiraahdo isoo nigu soo boodin hay aniga Xasan Sheekh mi hay xarunta madaxweynaha kuma sugnay warka ha iga sugto dadku moogta markay wada hadlayaan ama fikir ay ka hadlayaan ina wax xafi aan janis la siin Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Bare inuu xilka ka tuuro marabo hay arintaasna waxa cadeyn ku ah
إن سعيد عبد الله الدني هذا هو الرئي حسن شق محمود وحونا سمي إسبهيسي دقدق أيولا سمي محمود شدو وهو قامي آرنجان يرق سياسين تهي المديانو دمانتو دوسكو حيري وحونا شاقين سعيد عبد الله الدني لو مدوب سحيل كالوغطور لها سعيد داني جواب دقدق وقعانتكو هيا هات حسن محمود أنا كدن بي مركا رسالة حمزة إنو أساقو سيديس ودن سيهي وحقبض الآن أو النقضي موقية إن قف هذا كله كان مجرد حكومة دنا وحواي وحكم وقت وحقبض الآن حمزة بره ودن كلا ودو لي وحلسو سيحنا يماركت حمزة بره محتوى دي سكجرة قميس كيسو اسكوتا مسايدكو سكجرة نين رسوارة ودن كأهما بأمالسد مركا نقاط ديوانين وحواي هوشي سواني وداده هوشي سواني نمده هلو داي مسايدكو محتوى دي هلو ديوان دي لاني ادي اد بضو بحسنتك وحاج شراء عود لغا هلاي مدحوين حاسو الشيخ محمود وولي بلوقات انجريسكو كوها الله يوحو تلماما ياه إنه هايستان مدى أفر سنة أفر تاسانو أي كوير تاي إن دالكا سوماليا ننكا رزولو زارها أولا تشان قادو مركا وحو تلماما ياه رزولو زارو أفر تاسانو قرشاها لغا دونا ياه مدحوين حاسو الشيخ محمود حكومة دا وكا دونا ياه رزولو زارو كما صوبحي كارو أرين تاسي مركا سولا مدهي كارو أرين تا وشدشيغا هي وياني حمزة حسن بعد ما دا كوضا سي قرشاها وحسن دونا ياه حكومة دا كدونا ياه وهرقشو وانا قرشا اللي سلوق ياه أرين تا كلا يسعيداني أرشكتان سعيدنا سي سورة بأين وقت تخلصه سو أرين لديك رما أرتا إن حسن شيخ محمد دا حمسة تورو نينك لو هرت كينا لما قرناه هذا بدل نينك كينا حسن شيخ محمد كلل كل لغة لقلا وجه أنتي سنة أو أسرع حلك سو هينا مجرتو إن وقتي أو محلي هذا أو بدل كسر شيء هالمرة مركل لقرأه أنت بدن إن رجع ذي ملاسكو مريسن جل حسن محمد بدل وسكيل عليه إن رسالة كديو إن هدي ما أنت حمزة بركة قاعد نينك لو رجوب بلان ما كينا مركا حسن شيخ محمود بقولك وبقول وحورن حمزة بركة هاسكدن سنة هذا هوشن حسن محمود هوت ساسكو في عنده لكن هدي أو كان نينك كلل إسقاب سدان مروشين لكان أو برن أو كده حسن شيخ محمود مو في عنده حسن هذا وحسكوس وحسكو تا هوش رسالة يتم ذا حيونا ساق عندك هاي وحب إن علا سما بكسر نذكر رسالة وحول بسؤال والبرد عيسو يوحول باللوج بعدين هاي مذاحتنا ماذا هم رسالة كل وحاب حسن محمد لو يدينا مركز رسالة هذا سنة أورا نسق إيه وات ما حسن ده إيه وات كدر طيبة حتى عندي بقول نقطة بدان بدان ما حد كدر اللي هدودا إيه هر دود كل بيمة غنى هاي الوقت إن إحنا نكسر دفاع يسوي مت غنى يوقت كيسنة إيه لكن سيدا صح ده أنا أقول هاي سوماليا مركز سا ورزارة وما ذا بكلاس وتر حسن على خيره أنت بدن بمت غنى السنة ما بجرام بقى كأوه ريا مت غنى السنة دي دوربل مت غنى ياجر سدا أنت كلامت غنى كير يكون بيجرام بقى إيه واحد قنو أن لين هاي سعادي يوي قفك دي وكل اللي هنا والله هيسن والله عايو حلي ما تغنى ذكي ولا يو حسوب وجسد وقت وجسد سياسة عن خير أو كله والروم تغنى قاعد يجري وسياسي توير يجري وما تغنى ملك الصمد وحنا أدل عساك تيجي يجري إنك صوت شغيف في عاصم بينها إلى حين لكن حمزة عبد البر تاني مكل دورتي أرتها بعد سنين وين بعد يجري أو إن ما تغنى حتى حكومة دي سا وزير كريمه دي بده مش شقيه قشان ديك بس عشقيه يا ريمه جوده وحكى له شقيه ما تغنى لما إلى هذاك عيسو ديان وزير كريمه جوده كريمه دي بده يا على ضحكوها وزير كمالي لما قرنا إلى هذا الشيخ محمود أهب يا أهب على الوزير كريمه دي بده وماله البائع كاجم قرا بروتوكول كوا بروتوكول مدعوينه كمان لكن هذا رؤي قبل سنتين بلر ما يدك هذا يجيب واحد كده عايز كهل منه واحد نجوا واحد جود السياسة بكهل لنا مكتوب ماشي ما تغنى إذا عدم معها تي أو عيالك تدوي ما كهل لنا السياسة بكهل لنا كبار وبرتقال كي قابل صنطة وينها مركب واحد كستاء مدحونا كوا كوا عايزنا إذا صحيح لكن مدحونها أسا ما تغنى دي بدها هذا أسا هيجيك صوقله أسا واحد كسر سمية الوزارة هنجودها يكوجها مكتوب الوزارة هتقر حويم بس كهيا ووزير كريمه هنجودها وزير كشان ديك وزير كدين تي أوقفته يو هيا الوزارة أنت قبل سيد حاجة جا ساعة هي وقفت الحوك سكرة وقفت تي مستعجلة قلت ياخد بضحى معها يوم مدارس تي وكوفي عيني حتى مولد كوكي وجوبي ياد ما باك وتجي وعادي تاس لكن ما هو قولي ده أنا ما تقو ما كان ما بغضه وحتى بدل إلى هذا يجلس معه إسكوا ده كوا كارنا بك وكا مسني وقت قل مدة كده ما تيجي مولي نقول تقول ما كان زارته وليها أيده وليها هلا هذا إنسان تلاقى كريم ويف عينات هذا الله مدبر نقول إنتي أنت نتير لك كريم وبه وتعاطس شغلتك وجربت عليه ما أقول سكوت عين حال الشباب وراك لا تجين لكن دي بس قصة نقدين دنتي سوكر حركة حسن إن كان إن ما تنا وجوجو دنتي سوكر كي وأنا مدي هذا أسمي كعان كأه إن بدل أنا قهر ماله وسعيد ما تنا قوة حيني هدي هذا ما تغنى حسن وكبح رزاري حمزة ماشي كبحه حسن دبات حركة أو إيمانس أو بودا إني أوليس سارتو وبجبلن أوليس إيه سارتو ومتكس أولي مثلاً أنا جاي معاو
تي وكمر تلامي ذي يو كمري وهذا حمزة م عبتان كيس مغاي قاطي دور بروز بمتانا يي سمعين حد أنا تلامي ذي نغني سام ما كان حسن دان وجر تاع يصير وحد أنا وجر تاع إنه حمزة وسجوجو وقاب ما سامي قايب سه وكم متلو هذا أنا سيد أسوي ودوننا وقسم يستو نكنا شغيل سووتو حسن أنا بتكلم بلغ هذا إنه حسن هدو حمزة عيريو مد ما إنه بيشو قرط إني تهند إفزيون الغل لا من لا شك waa horta meesha ku qorto inuu soo bixdoona wareeg hore uu ku hari doonana ayada meesha ku qorto salaay yar ku sinaya haduu xamsa caydiyo oo uu nin cusub keeno waxa midoobay saciid abdullahi dinni iyo ahmed madoobe sidii farmaajo lagu haloo qabtay ayaa loo qabanaya ra'iisul wasaaraha cusub hadda uu soo magacaabi doono waxay qaadan doonta weera saddex bilood ay qaadan kadib hadda xamsa laba bilood ba sanad kooga hadhay ma fahantay laba bilood sanad kooga hadhay marka ra'iisul wasaaraha kalena waxa uu qaadanayaa inuu asna wadanka la qabsado xamse oo kale hal sano kale uu qaadanayaa marka doorashada meeqa ka dhay laba sano labadaas sano waxa uu noqon inuu xasan sheekh maxamed uu lacagti uu ku gelaa doorashada uu diyaarsado ayadoo wadanka uu talaabo taayir aan hor loo ruin teenadeen lagu laabtay noqon wax dastuur wax dastuur wax lagama bedelin wadanka doorasho qof iyo cod lagama ridin al shabaab ka gacsad way soo laabana dagaalku waa kanay hadii xukuumad cusub iyo nin walba wuxuu leeyahay wasiirada cusub kuma soo noqon doonaa wasiirada had shaqada way joojin doonaan nin walba dhaqaale uu rusub galayaa een marka waa in loo laabta teendhadii ayo sidii la soo haysto xasan uu tagay mid ah ku bishaareysan leen ee aad iyo aad baad u mahadsantihiin dawadayaal barnaamijkeena faaqidaad ayaan bartanka ga jiray dagaal kooban ayaa wuxuu ka dhacay duuleedka magaalada Lascaanoodkaasi oo ay saaka isku hardiyeen xogaga SSC iyo waliba ciidamada maamulka Soomaaliland hadaba xogii ugu dambeeyay ayaa wax ka waydiinay saaxiibkay Bidhaar oo inta badan indhaha ku hayay xaaladahaas Bidhaar oo qaab ku u dhacay dagaalkan maadaama inta badan ee dadku ay aad u hadlayeen warbaahinta ee saaka ayaa ciidamada Soomaaliland ee inta badan duulaanka ku ah ama xaqdarada ku soo gaaray dhulka SSC waxa ay soo qaadeen duulaanka caadi ah ee ku soo qaadi jireen magaalada iyagoo matana duulaanka saaka soo qaaday aga maraaga iyo wariba buurta hodan labadaas naxmatana way ka soo qaadeen iyo wariba dhanka bari intaas matana hal mar bay si baaki ka soo qaadeen waxa kale ka soo qaadeen buurta idana tankiga way ka soo qaadeen dhanka galbeed bay ka soo qaadeen ee dhamaan goobahaas oo dhan waxay doonayaan hal dagaal saf balaaran ah in matana ay ku galaan balse ciidamada SSC oo arrimahaas ka warqabay markii waxay sameeyeen in iska caabiyeen ee maxabiisna ay ka soo qabqabteen gowarin ka qabsadeen inkastoo dagaalku uu ahaa mid kooban oo aan aad matana u sii waxaysnayn ee haddana matana SSC xaqooda guuleey matana ka sheeganayaan Soomaaliya guuleey sheeganaysa laakiin waxa uu kala baxayaa markii maxabiista iyo baaki la soo bandhigo yaa inkastoo guushu uu gaaray matana yaa la arkayaa inkastoo arkeenay in ciidamada Soomaaliland dib loogu celiyay halkii matana ay duulaanka ay saaka ay ka soo qaadeen arrimahan kulli waxay imaanayaan idan ognahay maalmo u dambeeyay in hanjabaada aad u xoogan inay dhacayeen oo waliba la dagaal kala baxaa ya dhacayo maalmaha soo socdo oo la isla joogay magaalada Lascaanood ya matqan ay soo baxaysa labada dhinac mid ka samaytahay jawaajisi waa waday laakiin ala kulli hal maanta dagaalkaas goos ka dhacay ilaahay hadana xaalku matqan ay ma sahlan mana fadhiyo SSC waxay ku dadaalaysa in ay iska dulqaato gumaysi kor saaran ee ku sheegeen maamulka Soomaaliland oo iyagana ay doonayaan in maalmaha soo socdo ee goboladaasi SSC ay xurubaan isla markaana ciidamada ku soo duuleyna ay iska dulqaadaan ee aad iyo aad baad u mahadsantahay dawadayaal xubinteena faaqidaad ayaan bartanka kaga jiray waan u soo noqon doonaa ee khilaafka ka dhex urtay xoogagaan idaahdee liyo booliska dhawaan la kala diray waliba saraakiil farabadan oo ka biyadiidsan qaabka ay wax u dhaceen xoga ayaan idin ka inaad dawadayaal balse waan la wadaagi doonaa haduu rabeed ma laakiin bal marka hore Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu qalab urursan haya dhanka siyaasadda waxaana la tilmaamayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ururiyay balaleeyay ururkii loo oran jiray Aranjaan oo uu ka mid ahaan jiray ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Dani waxayna qorsheynayaan balaleeyay sidii kacdoon loogu sameyn lahaa Saciid Cabdullaahi Dani sidii booska looga tuuri lahaa waa xilka madaxweynenimada ee maamulka Puntland hadaba arrintan waxa uu dhunduuleeyay saaxiibkay Gooni oo indhaha ku haya Gooni oo qabkay wuxuu socdaa een horta Saciid Cabdullaahi Dani iyo Xasan Maxamuud waa timoyinka dambe isku dhacsanaayeen kala fogaadeen marka hadda qorshe kale ayuu leeyahay Saciid Dani wuxuu bilaabay inuu wasaaraha oo weeraro oo xilka ka qaado arintaas darteed marka Xasan Maxamuud jawaab degdeg ayuu bixiyay wuxuuna bilaabay in maxal yiraahdaa een hooshaas uu ka jawaabo si aan looga hortago maxal yiraahdaa mashinkaasi marka Saciid Dani een wuxuu rabaa in Xamse Cabdi Bare xilka laga qaado si qof reer Puntland loo magacaabo taas marka way ka fashilantay Xasan Maxamuudna wuxuu bilaabay weerar culus taas oo ayadana loogu qaaday Saciid Cabdullaahi Dani xir la sameeyay
المديانة أو آه من أسديانة محمد ديانة الأول لا نمن سراكيلا أو العلوس أو سياسة إن وحكو أود كله إن بدلًا كدبنا إن وحكو الحير لسمي محمد شدو أو آه نك أرنجان ما دحدوه قبل أهم بقى إن أرد أسي أيو قرشي إن لما داي سياسيين تا أما دتك معارض كوا سيد عبد الله الدني سيد سعيد الدني حيلك أو توران مركا قرشاس أي سعده سعيد الدني وحوي فشل أيو كله بهاي أرد أسي أنا إيش أقول غرتك دونا أيذر لي هاي محل ده حالة دواء أتكاتي مر مركض بيسن وكسي درسا سعيد الدني وحلق يا وين هو ده لقى سعر مرده aadi aad baad u mahadsantahay dawadayaal waan ku qaadan dhigi doonaa dagaal haatan dib uga bilaabmay baa leeyahay aaga maraaga ee dureedka magaalada Laascaanood waan ku qaadan dhigi doonaa balse hadaan Itoobiya iyo dawlad deegaanka Soomaaliya dib ugu noqono xaaladaha ugu dambeeyay ee guud ahaan dawlad deegaanka Soomaalida waxaan isha soo mariyay saaxiibka Ishida oo inta badan dhahab ku hayshida wax geew la kala maray ee niyo dawlad deegaanka Soomaalida waxa ka taagan qorshe xuma aad u baladan ba ka taagan oo ku xidhiidha kala dirka ciidamada iyo booliska dawlad deegaanka Soomaalida ee dawlad deegaanka Soomaalidu waxay hubka dhigis ama bedelad ku sameeyay ciidama aad u tirabadan lagu qaashay 7000 askariyeen oo darjoin aad u balaaran ay laha marka waxa khilaafka weyn uu ka taagan dhibaatooyinka ay ka taagantahay ciidamada booliska hore ee ayaguna darjoin lamid haystay ee booliska aan ku magacaawna iyo ciidanka liyu booliska darjoinkooda si la soo waafajin laha ayaa la garanay booliska wada jira looga dhigilaa een ciidankii booliska hore waxay lahaayeen janaal Bukorneel lahaayeen darjoin badan bay lahaayeen ila commissioner lahaayeen oo gobolada ka shaqeyn jiray ciidamada dawladda deegaanka waxay isku dayaysaa ayadoo liyu booliska qancinaysa inay ku yaraal baabada ka xirato kuu way gudoodsan yiin markii kuu waxay taageen suurtagal ma darajada inaan haysanayna kursiga nasabka ku fadhiyo ku fadhayna suurtagal ma dawladduna waxay leedahay saraakiisha ciidamada liyu booliska waa inay xiriyooda ay wajoo iyo tuuloonki ay meelaha degmooyinka saldhiga kula jireen inay halka ay wajoon oo halkaas commissioner ka noqon ninkaas ki joog jiray booliska xagabaad marka meesha laba qoray afkiisu taagan waxa qarka loo saaraya inay ciidamada dhaxo dagaalan booliska oo dawladdeeg oo la dhaxo deegay waxa dagaalaya liyu booliska iyo booliska caadi ah dagaalaya in la dhaxo booliska waxa naqsiin waxay taayimo wajahadeen naba dagaal baa mala galeena dawladda Soomaaliya liyu booliskooda dawladduna waxay leedahay priority kooda waxa la siinaya waa ciidanka liyu booliska loo qaray waa in liyu booliskan balorta la dajiyo maadaama qudhooda inay wada taageen tablihi liyu booliskan uu taageeyo wuxuu leeyahay amiil bab laga xidha maadaama liyu booliska fikr ruux bad ciidanka inuu dhaw dhax tuuray dowr wuxuu leeyahay amiil markii uu fogaa afta guriga hooyada aad ugu dhawr heerka ilmaha waxaad ka bilan doontaa wuxuu leeyahay marka cilada meeshaas ka taagan waxa way liyu booliska wada diyaarsiin isaysaysi qudhood waxay rabaan hadii la isku dhaco oo waxa la dhaqaajin waa maragan darajo la shin waa in xaaladu la qasdeeyay Soomaaliya wali xaalad isma degana aad iyo aad buu xakarantahay ciidamadeena ka dhaxtaagantahay dawlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal sidaan idiin haatan idiin sheegayna dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dagaalkan ayaa la tilmaamayaa in saakadii hore uu ku bilaabmay si goos-goos ah balse uu qaboobay laakiin haatan dagaal xoogan ayaa dib uga bilaabmay duleedka magaalada Laascaanood hadaba saaxiibkay ayaa indhaha ku hayay oo khadka si toos ah ugu jiray saaxiibkay goon goriyow ee qaabka wax ku bilaabmay hadana dagaalkan aan faragada warta saakada hore dagaal goos-goos ayaa ka socday magaalada Laascaanood ee aaga dhanka maxalliyada bari hadana dagaal kale ayaa dib ugu bilaawday oo kii hore ka xoogan wuxuuna ka socdaa ee aaga bari ee dhanka maraaga halkaas oo dagaalku xoogiiso hadduu ka socdo marka dagaalka SSC ayaa soo bandhigtay waxa sheegtay in dagaalku uu xoogiiso oo ka socdo aaga maraaga ciidamada SSC inay ku siqayaan goojacada ayaa sheegan dhawaana ay qabsan doonaan goojacada sida wararka nagu soo gaarayaan waxa la leeyahay dagaalku waa ka sii daraya dagaal aad u qarar ayaana bilaawday fargudow wararkeena dambe ayaa ku faahfaahin doona wixii ka soo kordho xiriir fara badan ayaana la sameyn doona garaadada iyo halkaas ay dadka ku sugan afayeenada aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee dalka Kenya naga soo gaaray ayaa tilmaamaya in Mbadhiri sida ay wararku sheegayaan in dad aad u fara badan oo ku taxnaan baba xirtiisa ahaa in uu ku tilmaamay uu yiri si aad ula kulanta waa inaad soontaan muddo dheer dadkii shacabka ayaa la tilmaamaya in dhanka bari ee dalka Kenya ay muddo dheer gaajisnaayeen dadkaasi oo la tilmaamayo in ay u dhinteen gaajo dad kor u dhaafay ilaa iyo 8 ruux dadkan ayaa loo sameeyay xabaal wadareed waxayna booliska dalka Kenya soo badbaadiyeen ugu yaraan 3 qof oo la tilmaamayo in haatan lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ninka Badariga ayaa wali ay saboorisku sheegeen inay gacanta ku dhigeen iyo in kale daawadayaal waana idin la socodsiin doona wixii warar ee ka soo kordha barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan maanta ku soo gabagabeynayna inta dibadda ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah waxaan kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo